waxaan ku dhaarnayaa magaca Allaah in aan si daacad ah u ilaaliyo gudoomiyaha degmada Balcad ayaa xarunta degmada ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin iyo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Balcad oo loo soo magacaabay labadiisii garsoor waxaana kulankaasi soo dhaweynta ah goobjoog ka ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Kirshabeelle wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Kirshabeelle xirlaaliyaha guud Gariiqan Garaad Axmed Cado gudoomiyaha maxkamadda degmada Warshiq iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad kulankaasi soo dhaweynta ayaa ugu horeen lagu dhaariyay gudoomiyaha maxkamadda iyo labadiisii garsoor waxaan ku dhaarnayaa magaca Allaah in aan si daacad ah u ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda dalka iyo in aan u guto waxaan ka hadlay madasha Xilwaan Xasan Maxamed Haaji oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Kirshabeelle ma ka furna waxa la diidmaday waa cadaalad cadaaladuna way dhibban tahay alla ka cabsina ku xirnaada erey kale oo aan dardaaran oo aan idin leeyahay ma jiraan haddii cadaaladu toosto waddankana waa toosaa xaqiiqa waxa aan u lutineyno waa cadaaladda dhanka kale gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Balcad iyo labadiisii garsoor waxaan u mahadcelinaynaa dowlad goboleedka Kirshabeelle oo garsoor cadaaladda oo imtixaan galay dad dhalinyaro soo magacaawday aqoonyahanada degmada Balcad oo mahadcelinaynaa dowladeena oo mahadcelinaynaa gudoomiyaha maxkamadda sare iyo golaha wasiirada ama wasiirka maaliyadda iyo xeerlaaliyaha oo maanta goobjoog nooga ah ee degmada noogu yimid garsoorkii iyo maxkamaddii degmada u dhaariyay kuna wareejiyay shaqadoodii wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Kirshabeelle Cabdiraxiin Ciise Cado ayaa ka hadlay kulankan socodkeenu maanta waa in maxkamaddii degmada Balcad aan maanta joogno bilaabashadeedii mar kale kadib markii garsoorkii hore la kala diray imtixaan la galay ragga dhalinyarada aqoonyahanka culimadauna ay kusoo baxeen ina maanta joogna sharafay noo tahay dhaarintoodii iyo inay mas'uuliyadoodii iyo shaqadoodii hawlahooda ay bilaabanayaan ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleed Kirshabeelle Dr. Cabdullaahi Maxamuud Gacal ayaa soo gabgabeeyay kulankan lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Balcad iyo labadiisii garsoor garsoorkan maanta halka fadhiyo gudoomiyaha iyo labadiisa xubnood waxaan ku guurinaynaa aan u sheegaynaa oon hoosna ugula dardaarmaynaa korna hadda mujtamaca maqalsiinaynaa waxaa laga doonayaa waa cadaalad ma aan ra'yigooda inay ku shaqeeyaan ma aan ra'yi kaloo dad inay ku shaqeeyaan ma aan aniga ra'yigayga inay ku shaqeeyaan ay ku shaqeynayaan sharciga ay barteen shareecada islaamka iyo qaanuunka dowliga madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle Cali Guudlaab ayaa horey u soo magacaabay gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Balcad labadiisii garsoor waxayna maanta si rasmi ah ula wareegeen shaqadoodii loo igmaday saadaq socdaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe